saddexda dawladoodna dhex waan nahay laakiin dhex maahayna dhinac bay ahayd heshiiskana dee waxaa dhinaca soomaaliya oo danaha soomaaliya waday waxaasna waxay sii kala fogeynayaan nacaybka ay jumhuuriyadda soomaaliya aan u qabaan iyo ma noolaan kartaan heshiisyo ma geli kartaan dunida lama macaamili kartaan allah mustacaan wax ma noqon kartaan qoreynayaa qodobka heshiiskii burburay etoobiya iyo soomaaliya ore dawladda turkigu waxay waday dhexdhexaad ma waxay tihi dhexdhexaad baan ahayn saddexda dawladoodna dhex baan u nahay laakiin dhex maahayna dhinac bay ahayd heshiiskana dee waxaa dhinaca soomaaliya oo danaha soomaaliya waday dawladda turkiguna dan soomaalilan may weydin marka horta inay kelmadaa dhexdhexaad tidhaahdo aada baan ugu soo horjeednaa sidoo kale dawladda jamhuuriyadda soomaalilan oo dawlad madax bannaan qadiyadeeda iyo aragtiyadeeda iyo heshiisyadeedana iyadaa madax bannaan cil ay u doo fadhiisanaysaana ma jirto waa dawlad madax bannaan madaxweynaheeda iyo golayaasheeda iyo institutionkeeduna taagan yahay meel allaale meeshii aragtiyeeda iyo danteeda ay ka aragtana cid allaale cil ay u doo fadhiisanaysaa ma jirto cid wax ka weydiinaysaana ma jirto sidoo kale safarka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan uu ku tegey gobollada bariga jamhuuriyadda soomaalilan dee horta dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda soomaalilan waxaa la gudboon inay madaxweynaha soo dhaweeyaan waayo madaxweynuhu waa astaantii qaranka waa astaantii dalka oo la kala aragti doonaado qof kastaaba xisbigu yahay aragtiu doonaha miisanaadi horta waxaa waajib ku ah inuu madaxweynaha soo dhaweeyo soo dhaweyntiisa ka qayb qaato tii siyaasadi waa gooni midda soomaaliya waxaan leeyahay hor soomaaliya iyo somalilan dhimaha laba dal oo runtii iska mid ah waa dal madax bannaan somalilan runtii waxaasna waxay sii kala fogeynayaan nacaybka ay jamhuuriyadda soomaalilan u qabaan iyo ma noolaan kartaan heshiisyo ma geli kartaan dunida lama macaamili kartaan allah mustacaan wax ma noqon kartaan wixii ay lahaayeen ummadda jamhuuriyadda soomaalilan iyo mudaha in lasoo dhaweeyo ayaabay runtii dhaawac ku tahay jamhuuriyadda soomaalilanna dee way ciddii cadowgeeda iyo ciddii dhibaato u geysanaysa iyo ciddii allah mustacaan waxyeelanaysa way ogtahay heshiiskaasina uu soconayaa waa dan jamhuuriyadda soomaalilana cid ka hor iman kartaana ma jirto cid wax u geysan kartaana ma jirto heshiiska masar dee masar iyo soomaaliyaas wata waxayna isku wataan dan dee etoobiya ay ka midaysan yihin dana noocaasa oo runtii madaxweyne markii xasan sheekh ay seegay etoobiya ayuu xaggaa masar u cararay masar iyo etoobiyana siyaasad ahaan waa col marka waxa alla wuxuu soomaaliland u dhimayo ama masar ha u cararo ama turki ha u cararo ama yuganda ha u cararo wax allaale wuxuu soomaaliland u dhimayo iyo wuxuu u hayo toona ma jirto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu